بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. هل كان وحنا كسو جب جبيني شر ما لنا أو بلا مي سديد الصبح نمو ساكا هذانا جوجنو لحد قلب نمو أنت استوى جوجها كاسون سكوي راي رشخ إسماعيل كاسو ككل يبدي أوضل إثيوبيا هي جيبوتي هي قرب جوج هي قنا بريهم بجوجي بقالة بورما شركاسي مركي للفقوري سحبون لوجا هذلي نعول بالله يجي قطب هذا لجا هذلي أنا هاين حركي حيب جي سجرين كها تبو إجستيسا يدوب السحيد يه إن العصر يه قطب كسر لبعض وحها هرعو مركا باش يديك أنا ذا باش قطب ك صدحات وحها تاجر ذا جفريد الصومالي الآن يه دتك ولا ود الدقية هاي سدي ولا رغم لها شركة سو سوق بجوابي وحلا يسخر راعي إن لا أتكيه تبل وقابيه حير كي حيب جري لا أتكيه مثل ماذا بيش حيب جري إن لا أتكيه يلا يسخر راعي قدب كا لبعضنا هرو مركا ديجا نذا بيشا إن دبدي يقدر بلو بيدوبه أو وحي لقب كرو لقبته أو دتك الله تاجر ومساكين تا هذا واحد برشدة تاي هذا عافبات تاي هذا بيرها تاي هذا بيه تاي لتاجره واحد نقول سيره ده بيركسته أو الجوجو شخص مع الجوجو إن لي سوتهجو أتكين تا ولا مدبر ولا أتكيو يهر عمرك أو جمعها لسقبصده ولو كل هرين إنت وحدير إنت وحدير واحد إنه هاي ummad islaama ayaynu nahay xuska ilaahay raha la badiyo arurta lagu barbaariyo kuwa dibada joogana ee wadamada qurbaha joogana waxaan ugu duceynayna cid kastaba beesha iyo beelaha kale kuwa ka dhashayba iyo kuwa Soomaalida Soomaaliland ba ilaahay in uu u barakeeyo uu ku hanooniyo diinta islaamka iyo magaraysa iyo diinteena suuban iyo dhaqankeeda yar ugu duceynayna gaar ahaan waxa leeyahay beesha ubadkiina ku barbaariya diinta oo ku dadaala oo gacanta ku haya oo isbara waxa inta raacinaya waxaanu dhahay jamhuuriyadda Soomaaliland waxa wada deganahay beelo waan walaalanahay wada dhalanay oo isdhalay waxaan go'aanka waxa ku jira in la xiriirka la wanaajiyo beelaha in la wanaajiyo oo nabadgelyada laga shaqeeyo oo la isu taago oo khilaaf laga ilaaliyo beesha iyo beelaha kale dhexmara la ilaaliyo ciday soo dhexmaraana si haboon iyo dhaqankeeni loo maro taas ayaa ka mid ahayd jamhuuriyadda Soomaaliland jiritaankeeda oo iyadana la isku raacay in awalba Soomaaliland meel adag bay beesha kaga jirtay waxaad garanaysaa Sheekh Muse Goodaad iyo Cabdi Xasan Buuni iyo dragii akhyaartii soo bilaabay shirkii magaraysa Sheekh Cali korka laga soo bilaabo ilaa iyo waqtiga khaatibadoodu gashay u taagnaa intii daba socotayna waxay ku ballantay hore ugu ballantay inay halka ay taariikhda bedelin wax kale oo yimaada mooyaane wax kale oo bedelo oo lacag Ilaahay laga bedelo baahine iyadu inay isbedelid hore baan maanta wax taageersanahay dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland hadda uu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi oo hoggaaminaya xukuumadda Sayid Ciiraha uu yahay ku xigeenka ayaanu taageersanahay waanu taageerayna waxaanu ku taageerayna inaan nabadgelyada ka shaqeyno wax kasta oo dhibaato oo ku socda inaan diido inaan nacno waxaan wax ka qaban karaa inaan qaban ka qabano taas la isku raacay beesh waxa taageersan tahay dawladda hadda jirta kolba dawladdi jirta awalla tii jirtay baa taageersanayn maanta la joogtaan taageersanahay Soomaaliland muqaddas waa muqaddas baan leenahay